iskuul iyo dabanimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabii soo dhawaada waa walaashiin Nadiifa Qaran oo in kala hadlaysa youtubekeeda ay ku leedahay, kanaalka youtubeka ay ku leedahay. Hadday tahay marka kuugu horeysay, adoon mahadsan subscribe-ta iyo sheerka iyo like-ta haygala bakhaylin. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa dadkii igu soo biiray oo family-gayga, qaraabadayda, saaxiibaday, maasha allah tabaaraka allah qalbigayga ku taaliin, dadka commentiga soo qora, dadka subscribe-ka ii saarana, aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan kaa codsanayaa marka barnaamijka aan maanta duubayo waa barnaamij muhiima, waana barnaamij aan ugu talagalay in ay ka faa'iidaystaan dhallinyarada, because anigu alxamdulilahi rabbil caalamiin waxaan ahay gabar dhallinyaro, waxaan ahay gabar ilaahay uu ka badbaadiyey maanta, because guriga aan kusoo koray guri wanaagsan buu ahaa. Inta guriga wanaagsan ku jirtana waxa weeye waa ila mid. Inta kaleeto qalloocana waxaan rajaynaynaa inaan annagu u faa'iideyno insha allah oo maskaxdooda ka shaqaysiiyaan. Barnaamijkan marka maanta aan rabo inaan kaga hadlo, waxaan ugu magacdaray ma rabtaa inaad guulaysato, darabto inaad guulaysato oo aad maaragtay meel gaarto, dhallinyarana tahay. Anigu maanta waxaan isu arkaa inay dhallinyarada kacday, hadalkaygu wax badan inuu bedelay. Maanta dhallinyarada iyaga iswaraysanayso barnaamijya leeyihiin hore u socdaan. Marka wax kasta oo marka aan hayo ama fikrada igu soo dhacda ama aan hayo baan rabaa inaan la wadaago. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo, hadday ii suroodo 5 qodob ama 4 qodob baan rabaa. Haddaad qaadato oo 5 qodob ama 4 qodob siday kolba ku gaarto ilaa meesha ma rabo inaan dheereeyo ku qaado. Kow, haddaad rabto in aad guulaysato oo aada noqoto qof maaragtay maasha allah ya oo aan ciidina si kasta isugu daydo, ciidina way ciin karin, allah ma ogiyo qof kale oo dhulka dhigi kara ama ka rayn karaa. Aada noqoto haddaad rabto intaan aan kuu sheegayo wax ka qaado, ay ku anfacayaan ay kuwada anfacayaan wada qaado, hadday ku anfacayna wixii ka anfacaya ka qaado. Ilaa waxa weeye qofku markuu hadlayo hadalkiisa waxba ka anfaca waxna kama anfacaan. Marka taas waa midaas. Kow, haddaad rabto inaad guulaysato oo aad rabto inaad noqoto qof maaragtay himi leh, qof wax laga dhegaysto, qof meel gaara, waxaad noqotaa qof wax dhegaysta. Horta kow, noqo qof wax dhegaysta. Haddaad markaan ku leeyahay kow, noqo qof wax dhegaysta, waxaad soo gashay qof kasta oo hadlaya dhegayso, qof kasta oo wax sheegayana dhegayso. Haddaad tagto meel shir lagu hayo, ha noqon qof hadadla ee fokiska saar shirka iyo dadka ka hadlaya iyo idiyadooda iyo bal waxay sheegayaan, fokiska saar. Meeshaan listening la imo, dhegayso dadka meesha ka hadlaya, waxbaa ka helaysaa, tib baad ka helaysaa, waxbaa kaaga soo baxaya. Waa ogow meel shir lagu haya lagaa casumay, waa tagtay. Ha noqonin iska hadle ama ha noqon qof wax kale ku mashquulsan taleefan agagaarkiisa wax wadano. Fokiska saar, dadkaa meesha yimi, shirka waxa loo yimi, waxa looga hadlayo. Listening noqo. Attentionkaaga halka ha joogo. Wax kastoo haysa dhig. Waxa pointi garayso halkaa qasab waa inaad pointiga ka hesho. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo marka horeeto aadan aaminsanayn. Xataa kaba soo qaad shirka, shir markii laysugu yimaado waxa looga hadlo iyo waxa macnihiisu yahay inaadan aaminsanayn. Hadduu shir qabiil yahay, hadduu shir fidna lagu wada yahay, hadduu shir waddan looga hadlayay, wuxuu rabaa ha ahaad adigu listen, fokiska saar halkaa. Miraha kaaga soo baxay, miraha kaaga soo baxana qoro. Qodob allah, qodobkii kaaga soo baxa nood garayso. Weligaana meel markaa tegayso nood la-aan ha bixin, waa inaad wadato waxa wax ku qorto. Hadhow marka qoraalkaas iyo noodkaas iyo maaragtay taladaas aad meesha kasoo qaadatay, waxa weeye gurigaaga markaa tagto ama adoo degan oo meel qabow oo xasiloon oo keligaayo oo maskaxda ku degan tahay oo maalintaas culays iyo wax ku dhibaya wax ku distabgareynaya aanay jirin, fiiri bal meeshii maalinta aad tagto wixii aad kasoo faa'iiday. Weligaa meel haddaad tagto oo aad soo dhegaysato ha ka soconin wax alla wixii meesha layska weydiiyey. Maskaxdaada dib ugu samee reparation, dib ugu samee soo celin oo cajalkaaga dib u shaqaysii. Waxaad ka dhexelaysaa wax muhiim ku ah. Kow, taas samee horta, waadna ka dhexelaysaa wax xaqiiq. Igana qor, haddaa hore u samaynin maanta nood garayso
kadda meena samee miraha aad ka hesho iyo waxa aad ka soo saartana ilaahay baan kugu dhaarshay hayga qarin ii soo sheeg. Waa qodobka koowaad, waa inaad dhegaysato qofku wuxuu rabo ha sheego oo maaragtay ha sheegayo. Ka soo qaad waxaad soo gashay meel ama Facebook ama YouTube wuxuu rabo ha noqdo dad ka hadlaya. Qofkaa ku jira hadduu yahay qof qabiil ka hadlaya oo ummad isku diraya oo xumaan sheegaya, dhegayso. Waad soo gashay soomaa bal wax yar attention sii, dhegayso. Ka soo qaad wuxuu noqday qof xumaan ka sheekeynaya, wuxuu ka sheekeynayaa in la islaayo, wuxuu ka sheekeynayaa in la isnaco, wuxuu ka sheekeynayaa in uu dadka caayo oo layscaayo, waxaasuu ka sheekeynaya. Adiga qofkaas caytamaya ama qofkaa fidna qabaha ama qofkaa xumaanta ka shaqeynaya baa ilaa kuugu jirta. Waa haddaad fiiriso oo boynti baa ku jira, boyntigaa kala baxdo. Boynti weliba aada muhiim u ah, ku anfacaya baa ku jira boyntigaas. Isagana casharkan casharka ku xiga baan ku soo qaadanayaa qofka caytamaya iyo wax laga faa'iido. Taas waxaan uga baxaynaa markaad meel soo gasho inaad dhegaysato. Waa qodobka koowaad. Midda labaad ya oo maaragtay aada haddana samaynayso waxay tahay inaad noqoto qof aan qaadan wax kasta oo loo sheego. Qof macnaha hiiraac, hiiraac ma taqaanin, hiiraac waxaa la yiraahdaa qofka wax alla wixii loo sheego iskala booda isagoo nuugsan. Ha noqonin qofka weligaa waxaad noqotaa sababta saaxiibkaa war beenu kuu sheegi karaa, gurigiina war beena laysaga sheegi karaa, meel aad tagtay war beena lagu sheegi karaa. Marka ha noqonin qof wax alla wuxuu maqlo qaata, ama qof wax alla wuxuu maqlo ku dhaqaaqa oo maaragtay la falgala. Ha noqonin, noqo qof miisaaman. Waxaas uu maqlay fiiriya, falanqeeya, hubsada, noqo. Ee ha noqonin qof hiiraaca. Ha noqonin, haddaad noqoto hiiraac ama aad noqoto qof wax alla wixii agagaarkiisa looga sheekeeyo ama agagaarkiisa ka dhacaya ku dhaqaaqa, haddaad noqoto waxaad noqonaysaa qof lumay baad noqonaysaa. Marka ha noqonin qof luma, ha noqonin qof luma, ha noqonin qof luma oo maaragtay ay ka xoog badato in maaragtay wax alla wixii loo sheego ama wax alla wixii agagaarkiisa ka socday uu ay la tagaan. Ha noqonin. Waa qodobka labaad waay oo wax walba lagu sheegayo qaadanin, sababta wax walba lagu sheegayo waxaa ku jirta, waxaa laga yaabaa in ay ku jirto xumaan, waxaa laga yaabaa inay wax beena tahay. Marka ha noqonin qof hiiraaca oo hebel baa yiri, heblaayaa tiri, waa la ii sheegay, hebel baa ii sheegay, meeshaasaan fadhiya anaa dhegay ku maqlay. No, meel aa fadhidaa been ka maqli kartaa, meel aa fadhidaa xumaan lagu hayn karaa, meel aa fadhidaa wax laga sheegayo ay been ahaan karaan, meel aa fadhidaa lagugu lugoyn karaa, meel aa fadhidaa lagugu balaangareyn karaa adiga in maaragtay warkaas laysu jiibiyo. Ka dambeena adiga aad noqoto qofka qaata, hadhowna ku banjara. Soo ha noqonin mar qof sidaa looga faa'iidaysto, sababta meeshaas iyo dadkaa warka kuu sheegay baa laga yaabaa. Saaxiibkaan aad aaminsan tahay baa laga yaabaa inuu saaxiib ahayn, oo sida adigu saaxiibnimada ugu aaminsan tahay aanu kuugu aaminsanayn uu yahay qof ka xun horumarkaaga, qof ka xun codkarnimadaada, qof ka xun waxsheegaaga, qof ka xun jaalanjigaada. Marka isaga nafkiisa wuxuu u baahan yahay hubsiin, u baahan yahay. Maantana adduunka la joogo saaxiibku waxa weeye waa ku arkay, waa kula saaxiibay. No, saaxiib wuxuu ahaan jiray saaxiib waxaa la dhahaa qofka ilaa yaraan ilaa iyo aada isla soo weynaataan meel isla soo kortaan, kaasaa saaxiib la dhihi karaa oo utaqaanaa wuxuu yahay. Qofkaad iskool isla soo dhigateen, qofka haddaad jaamacad isla aadaan ama iskool isla dhigataan waad garanaysaa wuxuu yahay. Kaa saaxiibnimadiisa waa taqaanaa wuxuu yahay, iyo meesha aad u raacayso iyo saaxiibnimadiisa booska aad ka istaagayso waa qasab waad garanaysaa. Qofka haddaad la degtay oo deegaan aad tihiin oo neighborhood tihiin oo daris tihiin, isagana saaxiibkaas waad garan kartaa. Laakiin saaxiibada hadda la badan yahay, saaxiibka hadda la sheego, saaxiibka hadda maaragtay dadku ay saaxiibkay saaxiibkay dhahaan, inta badana jarka dadka tuura waa saaxiibada hadda socda. Suuqaad aadaysaa qof waa ku baranaysaa, lambarkaad kala qaadanaysan waa iswawacaysay, saaxiib baad tihiin. Wax alla wixii aad haysaad u sheegi, wax alla wuxuu hayuu kuu sheegi. Berri baa qof kasta waxaa soo baxaya wixii uu ahaa. Ma xanuunsanaa qofkanu? Qof guri noocee ka yimi waaye, qof dhib
ka hayaa muxuu yahay qof sidee ahwaay berri baad arkaysaa qofkii jadada ka baxay marka marka maanta casharkeennii ahaa haddaa ma rabtaa inaad guulaysato haddaa rabto inaad guulaysato qaado taladan baan ugu soo magac dari doonaa casharkan qaybta koowaad waxaan ku joojinaynaa saddexdaas qaybood berri haddana saddexda qaybood oo kale baan inii soo sheegi doonaa insha allah hadday tahay marka marka kugu horeysay si aad ugu xiraato ood u aragto casharkan ood ula socoto waxaan kaa codsanayaa inaad maaragtay subscribe ka saarto siina sheer garayso si ay u gaarto qof walaalkaaya oo talooyinkan wax ka qaadanaya sababtoo ah waxa wanaagsan waa la isla wadaagaa waana arrimo muhiima waxaana u baahan dhallinyaradeenna u baahan sababtoo dhallinyarada waaye midda la rabo inaynu wax alla wixii aynu kaga hayno ama aynu kaga aad leenahay waad ku dhaantiin aan la wadaagno marka biliis waxaan kaa codsanayaa haddaad tahay qof muslima inaad sheergarayso inaad la wadaagto ummaddu saddexdaa qodob baan maanta kusoo koobayaa kow inaad noqoto qof wax dhegaysta labo inaadan noqon hiiraac saddex inaad leedahay wax alla wixii agaarkaaga ka baxay iyo go-aanka go-aan waa inaad leedahay waa inaadan noqon qof wax walba loo sheego go-aan leh inaad noqoto saddexdaasaan kusoo koobayaa saddex kaleeto baa inoogu xigi doonta berri insha allah casharkan marka waxaan kaa codsanayaa subscribetii leegtii sheerka haygala bakaylin waa anigoo ah walaashaa nadiif qaran waxaan ku leeyahay igu xirow ii imow waxaad tahay garabkayga waxaad tahay baalashayga waxaad tahay familkayga waxaad tahay qofka aan ku faanayo la-aantaana waxaama noqon karo waana ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.